موضوع عاسى واحد ربع انا اوجد بو سدح قضاوة عن ربعنا وحكاية هذا أقدر بكو واضح ربعنا بوغاديو كنت كما هاد علي لا هنا كما هاديو أقولها إلهي هاد إس إس سي أي حقيقة سي وأي أوغو الريان ديوان قلنت يتركوا بعيدا ماذا ورنتي برنامج أن سهلنين أه وحان كلا ربعنا نسود ويو إن من في دمبلة يا شاها ولو ترد ولا يري أو ثبان قدر لقى دعاي محكمة لو دياري ولو أنا كو شخصيا وحن لوش لو شو كم محكمة ده عالمي جا سمالي ده مقبتا سمالي ده مقبتان محي يري سمالي ده دب شرعي كو دغما ما أها شرعينا مقبتو ده عيدنا دن كمال هو مجي سو أفريقيا كلو شيء لقى دن لقى لقى هو لقى يا لكن ساتو ورهسان سمالي يا wixii dambi dhacayay raggii gelayay iyagaaba maanta madax ka ah rajo badan kama qabo in halkaa wax ka fulaan laakiin waa awali mara waana taariikh dahabiya in liiskooda maxkamada caalamiga la geeyay islamarkaana ay aqbasho qabatay waa uu sahlanaana waa arrin cidhiidhi gelinaysa oo aan u sahlayn inay khiyaar ku maraan dunida walow aan jeclaa rag badan laga tegay example ninka arab ee la yiraahdo ciise kayd ee muuse bixii u qaabilsan arrimaha dabadda wuxuu ahaa kolay anigu shakhsiyan markaan wax qiimeynayay akhbaro jaraa'im ninkii loo diiwaangeliyey oo yidhi soomaali lascanad waxaanu ku dilaynaa buu yidhi argagixiso duulaanku ah itoobiya iyo jabuuti waanu ku dilaynaa buu yidhi oo ku haynaa halkaas ninkaa laguma darin tirada waxaan qabaa marka maamulka inaan ku ammaano waa wax la soo dhaweeyo qadiyadaas wixii la rabaa ha ka qabsoome laakiin waxaan aaminsanahay anigu maadaama toban qof la magacaabay maxaabiista la hayaana ay tiro badan tahay nimanka dhallinyarada ahee askarta ah marka laga reebo labada sarkaal ee saraakiisha la haya ka mid a walow anigu inaa cabdi bootaan mar horeba aan xukumay وأنا عصدي انقساس لقفليو إسلام أركان حباشي سا ميل مقالة دا كبحسن لقردقو قوفك السورير إسي سي هنا ودقا حكو تورو سياي تاريخ النقطة مستقبلك إيا أبا المرين قوقا ياشا إيا دالمين تدلمي قفلا أيوغا تحدران هو كدن بيانا أي دروس وقا تان لكن وحان إسلاي هاي مدام اللوايي نمانكو أهل كحاچو دا oo ka daba yimaada ragga dhallinyarada ah saan ka warhay wacyigelin baa ku socota nin welibana maanta wuu garanayaa soomaaliya meeshuu ka gelayo marka sabab loo hayo oo hadda xabsida ay usii jiraan ma garanaya nimanka dhallinyarada ah ee tirada badan qodobka intaasaan ka odhanayaa waxaa jira qodob labaad oo maalinta dhaweyto oo hogaamiyaha s s c uu ka khudbadeynayay garoonka cabdi bile cabdi uu ka dhawaajiyey oo buuq badan dhaliyey saad ka warhaysaan siyaasiyiinta soomaaliya 99% waxa weeyaan waxaan ragna ahayn dumarna ahayn sidaana Itoobiya u gashay hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Cirifka dambe ee 7ka joogaba iyo hadduu Ras Kamboori joogaba qalbiga waxa ka dilay cabsi Itoobiya Itoobiyana waa aragtaan kal horena waxay tiray ku sameynayeen maantana laba jabhadood oo yaryar waxay ku sameynayaan waa aragtaan markii ay quality-ga iyo tayada lahayd jabhadii Soomaali Galbeedna waad arkayseen laakiin siyaasigii Soomaaliga wuxuu noqday wax bayna rijaal wa nisaa ah haduu yiri daris baanu nahay duulaan kuma nihin laakiin haddayna soo doonato ama cadowga manxayaasha ah argagixisada ay garab soo siisa waanu iska celinaynaa makama uusan gubin mana uu gafin absolutely Itoobiyana waa la iska celin karaa sharaf bayna u tahay sida aynu u hadlo waana ku bogaadinayaa arrinta diiwaangelinta ciidanka waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka nin kasta oo idinka idin ka mid ah waa inuu aqbalaa individuals waa inuu nin waliba u aqbalaa nidaamkan socda wixii maanta la diiwaangeliyo oo ID-ga ciidamnimo la siiyo inta kalena waa kayd waxaana kula talinayaa
dadka Soomaaliyeed macluul baa ku soo fool leh dawlad la'aan bay ku jiraan oo waliba ku soo fool leh lacag la'aan baa ku soo fool leh oo lacagta elektroniga ah waa la taagayaa ma shaqayn doonto xasan sheekh kama dambayn doonto haddaanayba ka hor dhiman isagaana dilaya waddankuna lacag ma laha waxaa noolaan doona ninkii wax beerta ama xoolo haysta haddaad ka warhaysaana dadka Soomaaliyeed waxaa gumaysuhu u dullaysan waaye waxay ahaayeen dad xoolo leh xoolahooda la lugaya marka maanta ninkii la soo baxa wuxuu cunayo garow iyo digirba allaha ka yeela ayaa sharaf ku noolaan doona mar dhow Soomaaliya maxaa yeelay waddankaas waad ka warhaysaan dhaqaalena way ka taagan meeshay ka taagan yihiin xoolihii iyo reer kasta in tuulo lasoo dejiyo $60 loo tuuro beerihii laga soo xirooday oo dadkii wax beeran jiray maanta ay ugu baahi badan yihiin marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nugaale waa wada beere ciidanka xoogga dalka ee la diiwaan gelinayo iyo kuwa kaydka aba ha u jeesteen inay beero sameeyaan waxa lagu maalgeliyo mar labaadna waxaan rabaa inaan qorbajoogta ku idhaahdo hawlka ma daalooyin weli waa hogadii qodobka intaasaan ku dhaafayaa waxaan ku xajinayaa ceelka la yidhahda Dogoble nin dhalinyaraa baa jira oo habar jecla ah oo la yidhahda Garaad Maxamed Deeq oo dadkii markii hore caytami jiray ah laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen oo caqli u sameeyeen oo dee ninkii hadda habar jecle baa badbaadiyey ah waa garaadka asalka ah maanta habar jecle ah haysato ilaan garaad macnihiisa wax weeyaan garaad waa qofka garashada leh waxay habar jecle salaadiin sheegan jireen iyo boqorro wiilka yar baa u soo baxay oo badbaadiyey wiilka yari simbali su'aal buu weydiiyey heshiik asxaab maalintii la saanad duqeynayay markii hore wuxuu ahaa dadkii hor cararay oo cayida iyo habaarka ka qayb qaadanayay laakiin gadaal buu ka caqlay haysta wuxuu yiri simbal waxaan idin weydiinayaa buu heshiik asxaaqow ma la socotaan buu yidhi xadka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu loo yacdo yahay miyaad se weli aragteen buu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconnaa xadka oo aanu soo xidhaynaa loo yacdo xaggaa ka keenteen caqliga odhanaya waxaanu soo xidhaynaa xadka Ingiriiska xadka Ingiriiska ma hooyadiin baa iska leh miyaan dadegenayna dadkaa deganan aanay khayaar lahayn halkaas ka bilaabay waa ninka ilaa iyo hadda fashiliyey habar jeclo wixii ay walaaqaysay oo dhagar ahaa meel walba tooska ka hormariyey waxaan arkay wiilkii oo maanta soo qoraya madhabba Dogoble waxaa qabsaday dhulbahante marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo taariikhda ma huwa Dogoble horta Dogoble muxuu yahay Dogoble waa ceel ku yaala Karamaan meesha la yiraahdo Special-na wuxuu ku yaalaa meesha la yaqaano Duud Carraale Duud Carraale waxaa ku yaala ceelal badan waxaa ku yaala Dogoble waxaa ku yaala Shoodhe waxaa ku yaala Dhuxulaaley waxaa ku yaala Dhaban ceelal badan baa ku yaala kolay ilaa hadda afar Shoodhe iyo Dhuxulaaley Dogoble iyo Dhaban afartaasaan haysta magacyadooda dhammaantood waxay ku yaalaan area 20 km 25 km aan ka badnay dhulkaas yaa dega maxaase ka dhacay haddase maxaa ka jira ujeedadayda ma aha inaan dadka isku diro laakiin soomaalida waxba isuma qirtay way is-inkirtaa markay is-inkirtana way is-jiidhaa markay is-jiidhana way isku jabtaa ceelka Dogoble la yidhaahdo taariikhan rajeynaya inay tahay 1992 waa ceelkii labada goobood oo ay nimankii lodhan jiray madaxyaashi SNM ay ku xansuuqeen dadka xoolo dhaqatada ah iyaga oo u sheeganaya inay dowlad yihiin ceelka iyadoo la cabayo oo geelashii la horeeyay bay ku bilaabeen xansuuqa Dogoble wayna istafaacay halka nimankii joogay maalintaas oo waxa weeyaan halalaaya laakiin macaash badan lagalama tegin laakiin nimanka la xansuuqay ee hubkii laga dhigay waxay ahaayeen nimanka meesha hadda loo yaqaano Sendergood ama lafa weyna loo yaqaano nimankaas oo aanu dhammaantood qaraabo dhow nahay baa waxaa ka mid ahaa abtigay aniga hooyadii la dhashay abtigay marka nolol baa lagu qaatay isagiyo nin kale oo la oran jiray Jaamac Dheeg Aadan Cadde iyo Cali Iidan Aadan Cadde oo markaa Jaamac Dheegeder uu yahay iyo Sandoon nin la yidhaahdo oo Aadan Mado oo habar jecle ahoo in Aadan Cadde dhashay hadduu nool yahay halkan ka salaamayaa
أبتيجي والله قرتي قرش أهم باللغاتي. شان معديك نوال لقرتو قرش أهم باللغاتي. سندون نوح اللي ما دام عندنا هورش على تهاي رجع نيات كلب حي صاير وحلب حي على إيدان. سندوني على إيدان مكوا سوبد بعدين ولا سود داي. أبتيجي محمد حسن جبريل ومن جدون لو يقانو إلى أي حد جيري إنه المال لقو ما شابه. أنا أنت أسوي حيوك اللي في تاني قوني يرى إن أنا أجادو أبتيجي ميشو كتشرو. صدح سنة على شاتشوبي ومران جناس كسمين يو مران ملاها اسكور ريغي يو مران خيرا هاكا دي جناس كلاتشوغي يو إلى هيبا محمد سنة يا أكما هاذني سبحانه وتعالى هاكا وحان أوتشوغي إلى هي يونس إيهرجلين ورجي هاكا لغولا يي يي تاريخ راس إلشام بوهول دي دوغوبلي دي دابان دي دحولالي دي شوردي دي ميدان الاستاغنو فريسانو شاه كعبنو كام كسميسانو هرق كيب سن ملاحين بسوين كي يقول لي أبك بدنا وح يقول دراي مركي نمن كي ليت المامي ولا يقول وانا من كي أبها دي أبتيج دي لي أي بوس أس يقول يما دون أنا كي مرتي قلين إلهي بانكم هذين يا شل كائنو يقبل بعدي فوشحن دوبل المركا عيالك دوبل اللي راح هذا مدها هذا لقى شو قصده بس أنا واحد إسكت لي سعد يونس يبعيده عيالك تقول قبل لا يرد والله ببروي مقالة دي لقدر سوى والله ببروي إلا أيام ساتش كي والله دمي يوتيوب كوا حكوت شرط سلبان قال والله كبير با إسقول الله ينسى أنا نقولك إذن كم ملي هيدين أول بخلط بقى ودكتين يوتيوب كوا تكهر إنسان نمنك سعد يونس ee hadda aqalkan aan u mahadcelinayo wareysiga uu bixiyay maalintaas xansuuqaas uu dhacay oo dawladda Soomaaliya ay burburtayna deegaanka wax ka dhacay qax balaaran oo waa la biniyay karamaanba waa la biniyay oo deynimanka SNM oo qooqan oo sheeyuhu taageerayaan iyo dawladda Soomaaliya oo burburtay iyo xansuuq badan ay geysteen baa dhacay marka waa la fogaaday soolasha lagu ururay وسجاشني الله بدي وحكي بلامي ما لين تعرفوا حجبي نين أبوان هو اللي راه هذا اللي راه هذا أبسي يقعن له وسعد يونس هو إدريسة وحلي هاي قبل يجلس وحوي قبل يجو ومهم وحنا كم هي هاي وحيالها أي سومالي الدليشته سي أو أوقاته وح تشري مركب لقي مادة إسلامك وبسي قعن لو وحولي يا هاي وقاري هان مدقو خالمي هو دبع دوينا دي ديو عبانا لي دير هنان شري اديقي يلو خالدقا قدوري كرمان اديقي عدركين كي حرصدقود عدارا توقبلي يدرار بعد عبتها ديرهنا ودبن مسعود دو مثيل كلمة هذا بتمادا وضيال دفمي حاشي على سومر ديدان انت يورن كدوابة دران دحل مشكتان كم يقال سو حت الماما يا إني نمن كاسو كرمان دجان وعيلا شاك عبان نين تتوب أبوه الرئيسي وحي كوه الرئي عيلك اللي رضا بحل ومركا أن هذا مجاله وين وين ودق ما هذا بهول ومركا أن مجاله أهين فان كل أنا ومركا أن قراصة دي نمن كاس أي كده جنا